السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسلو جنال كبيغايان قبلون ومركا لي سوسو نقد ونكسن اي مقال كلا عصب فضلا هبا يقول عصب تاي سولو سبسكراب يسار كمين نقاس حتى اذا دوري اذا جوكتنا مقال كان لايك يسار وانا ما تسنتي من دمان ولا لاكو فرن جنال كيغا ميل والبوات جوكتين وحن الهي ذين كبير جيني انا بد اي عافمات انا تكون ولا تان اسحاب تقصب يقصب بيرت جنال كيغانا وحن لايك احمد فوق سولو هذا جنال كوا جنال كينا ومركا لي مقال كلا عصب muqaalka wixii ka dambeeyo insha Allah bi inillaah waxaan oo bilaabo doono sheekooyinkeeni iyo qisooyinkeeni sida caadada ahaydba aad uga baratay channelkayga balse maanta waxaan ka hadli doonaa oo aan rabaa inaan ku soo afjaro muqaal aad muhiim u ah kaasoo ah Soomaalida Qaahiro ama Masar sida xadka baxa u soo galeeso waxaan rabaa inaan digniin siiyo ama aan inta aan fikir ka haysto ama talo walaalnimo aan ku biiriyo dadka mooda Masar marka ay iimaanayaan in danaha ay u iimaanayaan ay meel walba iska daadsan yihiin khaasatan waxaan rabaa inaan digniis iyo gabdhaha dhalinyarada ah ee qaarkood laga yaabo inay hooyooyin yihiin ubad ka soo taganaayo ama qaarkood laga yaabo inay ubad wataan oo rabaan inay Masar iimaadaan si ay uga shaqeystaan Masar su'aasha taagan waxay tahay ma meel shaqa taala ma meel ay saamarka uga soo degtid airport-kaba shaqo ay kaaga soo horeyso oo aad shaqadaas cala duul gali kartid ba mise waa wadan noocee ah maxay Masar u fiican tahay qofkee ayaa samudan in uu Masar soo dego maxay tahay sababta ay Soomaalidu sida xad ka bax ah u soo qulqulayso dalka Masar shaariicyada macnaha wadooyinka Masar qaasatan xaafadaha Soomaalida ee degan maanta marka aagta saa u saartid waxaad isleedahay ma Muqdisho joogtaa mise meel kale waayo Soomaalidu waxay u soo galeysaa Masar si xad ka bax ah sababta keentaana waxay tahay in fiisooyinkii wadanka lagu soo galaayay ay yihiin kuwo si sahlan ugu helaayo sidoo kalena Soomaalida in loogu sheekeeyay in Masar shaqo ay taalo oo ay shaqaysa karaan sidoo kale in Masar ay tahay meel si sahla looga dhoofo waxaan kaloo diirada saari doonaa hooyooyinka raba in wadamadan reer galbeedka inta ka soo jiroodaan ilmahooda Masar keenaan rabaan in ilmahooda Masar ay ku heystaan waxaan marka ka hadli doonaa waxaa jiro dad aanan wajiyadooda la arag oo TikTok ku jira oo nolosha Masar ka sheekeeya oo dadka ugu sheekeeyo wax jiro iyo waxaanan jirin marka koowaad ka hadli doona gabdhaha dhalinyarada ah ee Masar u imaanaayo in ay ka shaqeeystaan ayagoo laga yaabo in aysan waxba ka soo horeynin in biil uusan meel u saarneyn aaminsan Masar inay tahay meel nolol isku toosan ay ugu horeyso shaqana ay ka helayso inta iska shaqeysanaysana dhoofkeedu diyaar u yahay ay ka dhoofayso waxaa la yiri ninkaad kab ka tulanaysid kabtiisa la eegaa anigaan horta ku hadlaayo ee maanta muuqaalka kuu diyaarinaayo waxaan ahay qof Masar ku nooleed 9 sano oo kaamil ah aqoon baan u leeyahay maanta haddii ay noqoto qaxooti waqtigaan soo geliyay waa aan tagi jiray waqtigayga qaybo ka mid ah ayaan ka siiyay si aan waddanka Masar uga dhoofo waay aan u dhoofi waayay ina waxaa la yiri ninka kab ka tulanaysa kabtiisa la eegaa 9 sano oo kaamil aan joogay waay aan u soo taaganahay oo aan u dhoofi waayay waxaan bilaabay qaxootiga inta markaan idin sheego inaan daba galo oo waqti geliyo dhammaadkii 2016 waa aadi jiray inta ka tagno xasimada ama Qaahiro inta ka tagno ayaan aadi jirnay gobol waxaa laga yaabaa inay isku jirto Muqdisho iyo Afgooye ka sii fog inkastoo wadooyinkeedu ay dhisan yihiin oo saacad saacad iyo bar aa wadada ku sii jiraysid laga yaabee galabtii inta baxno cashadaan cuni lahayn sii qaadano in galabteeda kale aan gurigeena ku soo noqono intaasna aniga iyo gruub kale waxay naga iyadadaan ma ahan gruubkaasoo dhan inaysan dhoofin dee in ma dhahayo dhoof lagama helo meesha laakiin anigaan ku hadlaayaba
ما أي صندوق جروب كي أن إسلام جهاد جيرني أو أن إسلام تاج جيرني ولي قايبة كامل ودن كأي إسلام جوجنا قايبة كامل أنا حدا هيدوف هلين أو ولي ما أي صندوق فين كوا إيجاد سهرية أو ودن كوا حاكونال ولي أنا دوفين كوا إيجاد دمبيي أو واحد جرامات يوروب إي أمريكا إي آسيا لو كلا وذي وحن ربع مرك إن دجنين وفيديو قبلها يرير ee bil uu san meel u saarnay ee wadanka iska soo galaaya ee mooda inay shaqadu bali bali tahay inay san ku soo lugu in laakiin hadii atay gabar la bilaayo bilkeed meel u saaran yahay maalinkii ay shaqo ka soo fadhiisato shaqada inay bali bali ma ahan shaqo loo soo dhoofo oo tigid iyo fiisa loo soo qasaariyo meeshan ka angama soo horeeso ama arab u shaqeey أما الصومالي والشقي شقلو صونو فو انت اوغوما اماني سي لكن هدي بيلكا وملك بساري يهي وقوحيو تيغان ديار وطاي طبان سنة هدا جوغي سي طبان يشان سنة هدا جوغي سي شان سنة هدا جوغي سي لابا سنة هدا جوغي سي سنة هدا جوغي سي وقت الهي وديكاسيو ان اد سفرتنا اد سوغكرتد haddii de xarafkaagu imaadana aadan qoti isku xirno guursanis ahlan wa sahlan waa lagu soo dhaweeyna soo gal masar laakiin haday ka dhacsan tahay masar shaqa igoo reeso shaqa taalo inta qoxootiga aan sugaayo waa si shaqaysana shaqadu waa bali bali been ayaad isku sheegteen ayaan dhaweeyda xajigeyga iga sheekey sheeko la yaab leh ساسا وجيفي واسوف قيست شاكل ساوليان واسوف قيست أسابه وطويري أسابن ساجدك أروحان لكل ماي قبر نوسان أو برسارن قبر دي هادان لكل مودهاي نين مصري اسكو دقيهين وانكي آيغا صودال بطوهال كان إيقادك أوليه أيضان أميال كلمة تقان هادي قبر دي آن وريستي لحق مودتو قبر اي وشاقين ايسو oo wadis ab intay soo dhigeen inay shaqo gabdh u baahayeen gabdha qurbaha ka yimid ayaa u socota waxaan iri gabadhii hadii loo dhiibay xajigeygu waxay taagan tahay aniga waa sii socdaay uu bar kala soo qaadato walaal lacagtaana ku sii doonee adigu ka soo bixi kadib gabadhii meelay yacni ma taqaano ay ka timid bisadi hal masaajid ay taqaan gurigii ay u socoto ma taqaano lacag ma wadato marka tii ay u shaqeynaysay ee qurbaha ka timid ay rabtay inay u shaqeysana kuma sharfaysay inay gabadhii inta soo doonto ayada gurigeeda geyso loo qab qofaan aqoon lacag wadan ilaahay kugu dhaariyay uber inta loo soo dalbay habaa mumbasan meeluu wax ka bilaaba aqoon aa wadanka imaanaya maanta aniga ayaan dhaweyd ilmahayga aa waxaan u suubinayaa ijraacaadka waxbarashada ee qaamada halka bil ayaan doonay xajigeyga doon riba waxaan ku yiri iska daa anaa doonayay waa aan bax intaanan bixin luuqadda waa aqaan maanta haddaan dhumo yacni alxamdulilah waxaan ku hadlaan aqaan haddana saas itaa meesha aan u socdo waa aan ka sii feejiganahay gabaraan iyodo uuhoo waddanka markaan ka baxaayo saas kale iqaamada halka bil doonataan waxay eedo meesha lacag miyaa la iska qaadaa mayay igu tiri eeda lacag iskama qaado haddana saas tahay wallaahi lacag aan yasaayo lacag adigu taqriiban laatii shan doolar soddon doolar oo sarifana hore usii qaatay waayo waxaan ogahay wejigii shalay meeshaas ka jiray maanta markaa aniga tago in laga yaabay inuu isbedelay lacagteedii hore usii qaatay baabuurkayga dheereeyaan ku dhaxay laba baabuuraan raacay bartiyaan ku degtay tagsigeygii iyo baabuurka caadigaan raacay waddanka waa kala aqaan intii ilaa afgooya camal ay isku jiraan meesha hadda joogo muqdisho ilaa afgooya camal meesha u socdo ay isku jiraan meeshii haddaan tagay safkii galay iqaamadii saa in la iigu dhufta la rabo soco bangiga lax kusoo shubaa lay dhahay gabadh ayadadu ahaan maxay tiri lacag layskama qaado alxamdulilah anoo wadnaa furta kuhaya dadkii igu horreeya iri wareedhaa lacagtii aan wataan ka baqaa inay igu yaraato oo maanta ijraa'aadkii aan galay uu soo khasaaro warheedhaha dadoo meeqaa layska qaadaa dadka qaybo ka mida maba yaqaaniin haddana waxaan idhi markaa safkaaga la gaaro oo doorkaaga la gaaro intii lagaa qaaday markaas ogaanay iska sug meeshii markaan tagay lacag iska yaro waxay aheedba adigu lacag laba doolar iyo bar saddex doolar iska dhibo calaa qof saddex doolar calaa baasaboor saddex doolar camal aa laydhaha keen waa aan shubay
وصوب بحي بنجي لعبت مركاك شوي ماشي كان عندنا تيدي كسور مز وصوب نقول جبنا عيد وها وحي ايه ده محق ايه ده ماشي العقل اسك مرة بقى ايه ده انا قال العقل ايه ده ما قادني حاجي جي جان ويجي وحبير مركا قارن والاسك قادا مركا قارن اسك ما قادو كورا المركا اذو هباء منبصنا او وحبا اقول او لوقل اقول او محل ده ايش اجنينك كوذا تكسيلها لوقل اسكا عليس آلان اقول لوكيشن كاوسعت الآلان اقول او برقالة او دلبت آلان اقول اودنك اسك سوغشي وحال وير شقاتال وحال وير اخسيا لك الوفا واسك اماتي بيل ملكو مسارلو لعقتي تاكسي جاي سجا بحيله ما ودتي وحاك عص أوري وحاك عص أوري لب وحاك عص أوري ودن كان قبوا ما كان دعو قبوا ما كان دعو هذي باهي قال لكم أنت والله وحاس أورت جلا إن يبيكوا جلان إن قبوا ما ودن كوك سلامي ماش عن مركا وحاء ما كرو أن كل تلينها جبر هرت عن كس تجتاي مرن بكم كل ما تليني عي إن مصر سوكشو أنا جا يا تاسو أركي وايو هو يضمر كإل مكس وتجتو او استراد اسكسي اني انكستو مصر انا رو ايمان ان ان كل اولاد لحبل قرشيق موسن اهين لكن مصر وامل ان لا سوغل سهل لكن ان لا بخ والله وي ادقتاي شن سنه كوران قرشينا ان حمر كدكتو المهي اهل انتاسنا يعني وي او ادكات ان ان كبخو حدنا مركي ان اجراءاتك اسكو دياري وخي او قادته يعني خيلغا ان بخلها وخي او قادته لبا بن او كامله مركا وحن كولا تلينا يا ددك اسكسو غلايا ee moodo janaadu inay u soo socdaan ee moodo inay shaqadu balibali tahay ee moodo dhoofku inuu balibali yahay walaal ku 20 sano joogay ayaa wadanka fadhiya 5 sano kuwa joogay ayaa fadhiya midan ku soo indhaha weyn ayaa wili joogto oo aanan dhoofin marka adoo dhoof urdaaya oo isne sanad ama sanad ka yar ama 2 sano aad ku dhoofay yuusan waqti kaas oo qasaarin shaqo ma antay noloshaada aad ku haleen kartidna wallahi ma taalo dadka yaa la soo lugoynin meelaha wax aad ka aragteen yeesin soo lugoynin taas ayaan ka leeyahay wiilashana inay wax barasho u imaadaan ma ogiye kulama talinay batatanba inay masar iska imaadaan ninkii rabo ama wiilkii rabo inuu masar wax ka barto waa meel wax laga barto waa meel amni leh waa meel xaqiiq usoo taa xaqiiq usoo xaqiiq usoo taa lagu dhahaynin waa meel usrimo iisan ka jirin ahlan wa sahlan لكن waa ka shaqeynsanaa waa ka xamaalana xamaal dirtiisa u imaana kugu lama tirina laakin gabadhii bill meel u saaran yahay oo iska shaqeynsanayso xamaalanayso billkeedana markay ay shaqadanayso soo dhawow baa soo dhawow degdegna uusan ku jirin 5 sano iyo 6 sano iyo 7 sano hadda kadibna diyaar waa inay si joogto ku soo dhawow masar waxa ku soo haray qoysas karaba muhiimadeeda labaad waa qoysas karaba inay masar u soo guuraan oo ubadkooda ay ku korsadaan kuwaas ahlan wa sahlan aad ayaan ugu soo dhaweynayaa waayo waa meel u fiican ilmaha waa meel caafimaad ahaan markii la dhaho caafimaadkeedu uu raqiis ku yahay laakiin maanta masar hadii aad isleedaa waa raqiis taas waa in aad bataatin iska masaxdid masartii aan shalay 20 yaani 20 kor ama 16 kii aan soo galay ma aha maanta aad ay isku bedeshay maanta aniga Soomaaliyan ka imaaday nolosha Soomaaliya iyo Masar marka isbarbar dhigo Masar waxay Soomaali uga fiican tahay marka la dhaho caafimaadka waa Ilaahay marka ka baqo caafimaadka waxay uga fiican tahay oo caafimaadka way ka raqiisan tahay oo dadku way u imaadaan caafimaad waxay kaloo ku fiican tahay ilaa afkayga banka dhowr biyaha korontada internetka hay quality ismaaya raqiiskiisa waxay kala uga fiican tahay gaaska intaas Soomaali waa ay raqiisan tahay anigo saddexdeeda wiil iyo aniga iyo gabadha qawineysa ah ayaa intaas waxa la ii keen jiray wallahi $100 ee isu tagi jirtay oo aan ku xisaabi jiray maanta guriga aan ku noolaa waxa suurtagal ah $100 intaas aan idin kaga sheekeynay inay u imaato waana idin soo bandhigi doonaa marka maadaama hadda aan family weyn ahay falilaahi alxamdu oo aan shan qof ka koobanahay oo aan nahay family ballaaran mar alaal iyo markii aan waxaas oo dhan aan dii ogaado ayaan dhaweyd gaaska la iiki wallahi walaashay la wadaagay lacag ay ku qosashay aan u sheegay laakiin waa soo diyaari doonaa anigu laakiin ma deganin xaafadaha hayga haya xaafadu way kala yihiin
ناحيه ان دغنهي حافظه ده ان ربا ان ان دغو تاس اولي بين كوغو سادالي دونا دور بيل كديب وحن دغي دونا غوري كوبن 300 ان شاء الله باذن الله حافظ اي دغان قرب جوقته ايان دغي دونا مركاس ايان ايدي سو قيمه دونا بيها كورنتدا غاسكا انترنتكا انت ايغو بخيسو حافظونا وا اي كليهين لان دغي جدغي سكل بس ان دغا واو دائره إلا مقدع كرتو حدنا وائي كالقارسين وقولي جيجا مانتا أنا هدي أن كبرو وقولي لميت أه أن دلو إسلحا فد أن دقنا إنا إجارتو فرقيا أو لحيا مصر قريه دقي صوماليا كليه قريه مصر أبا ووين مهاني مانتا وإسكول لقار هدي أفاملتان أو أعربت قولي إنا كريستي ولي بددك قرباك سو نقضي وحدكو سو تشاني أفر بقل أو دولار وحدكو سو تشاني سدح بقول يكونتون دولار مركا عربتي بقولك كوابن سدح قول لما مسخول إيه فدي وين أفر بقول سدح بقول يكونتون كسوة شو أنا حافظة أن دقيني هاي وحافظة صوماليو إيه دقيني يعني بنيين قرب جوكتو إيه سن دقين لكن إيه دقان دادك مقدشة كي يمد قبل لذا كي يمد دادك وحبرانا هايو دادك أرضي ذا معنا إيه دادك قحلو تيجا حافظة هكالي وإيه كرقين سنتاي نوال بو تبرتا تلاب سالي يرموك دهي مركا ما دام حافظنا يا كرقي سنتهاي كورنتاد اسكسيلو غما قادو بيها اسكسيلو غما دفتو غاز كسيدو كالي انترنت كسيدو كالي حافظو سيدة اي اوكالي يهين اي اوكالا لحق بدين سيدة اي اوكالا قاني سيهين ايجاركو اي اي نولوش كالانا اوكالا قالي سنتهاي وحاكو سوهاري قبلها اما فمي لدى كسو غورا يا قربها اي ربا اني مسل سو دقان وسو جرودان وقفنا إيسان أغسو هرين وحان ديار كولا أحي ماني هدي إيباني سيد ماني ما هاي لعب ما وحلا دوما جرتو إنا نقول كوسي إجارو هدي عربتي دقول ديار سن وهل بالآدقي سيد أذيق يدو قاقا لكن أنا وحان كولا تلنا أذيقو سو استقاري سي وربا إن آد كتبي سيد إن آد أبد كايقا مسر كو كورساتيد oo ay ka go'antahay xaajiga inaadan daba gelin faabi ay soo kugu furneen aaminsan in ubadkaaga aad u daneysid nin aadan ilaalin maskax degan iyo jaw degan aad ku soo dhoofaysid calal aqali aniga Soomaaliya hadda degi lacag taqriiban aad fuqal u aqli u ah ah wallahi iga soo baxday haddana saas tay tahay waxaan dhigtay qasaalad waxaan dhigtay talaajad qasaaladaydii talaajadayda wali laygama gadan qofkii raba wali waa ay beec lambarka waa soo saari doonaa $900 aan ka bixiyay $600 aan ku raadinaa dadkan xay rabaan $400 bil bisha soo isticmaal oo wali wax dhiman 15 meel ay iska yaaleen guriga aan degay aanan ayna yaaleen meel iska yaaleen meel walba adiga dadkii xaraash ay ku rabaan marka kama xumiyo maanta ma khasaarin oo filaa alxamdulillaah kala arago alxamdulillaah ani ilmeey meel ku wada noolnoo ما شاء الله كل صون ولامي لكن واحد دكتور جورا ديال معون أدو قلاب بقولي كونتون دولار عمل إيجا بحذة عن دكتور معون تيو كلام مجدين والد كي ولا عليه هذا وطن كي كنول جورا ديال عن دكتور سب سريرو واحد دكتور أو سومالي واحد كجرا سنير تكير جدا لجانا وريج وكله دي بقى كسامي سنة كواسان دكتور ده الدنيا وابسوقة تيو واقع ذكرتا أدو جو حيابه ضروري جاء aan dhigtay saas oo kale marka hadii aad dhiganeysid qasalada talaajada jooradiyaal dhulka hadaa rabti dhiganey xataa hadii wadanka xilliga ay u soo guureys uu san qabow ee dhulka xataa waa dhiga kartaa xataa hadii uu qabow yahay de jooradiyaal waaweyn aad dhigatid waa iska caadi kulayso aashidatid saas oo kale soo bi kartaa 4 bil 5 bil hadaa wadanka isaga noolaatid ood alaabtaas yar ee basiidka aad dhigatid waa caadi jawi bedelay ku noqonay أفر بالشام بالسدح باللبا بالقاكو نولاني كدب نواس كانو قولي وايو قريها ديارسان واقالي بين ايدي المشرقاي واقالي لكن قفكي ربا إنو هال بالكلية دقنادو يعني شام بقولو دولار مركي قرقا اكو كلي ستيت شام بقولو واحد ديبي نيتي كو كاني اي قرقو كو راذي بحد ديبي شام بقولو لبقاي كون اي شام بقولو اكو صوت شاني حد دي لبا بقول اوي هاي لح بقولو دولار اكو صوت شاني حد دي سدح بقول اوي هاي سقال بقولو دولار اكو صوت شاني waxda baaji la dhawo la dhigaayo oo biri hadii gurigaas aad waxba ka haleen ay celinaysid lacagta guriga aad ku kireysanaysid iyo lacagta dalaalka
intaas diyaara u soo noqone gabadhii rabto marka ama aabihii rabo ama hooyadii rabto in agabkaas loo sii dhigo waa lacag gooni ah gabadhii rabto in guri diyaarsan loo kireeyo waa lacag gooni ah lambarkaas igala soo xiriiray qof walba markaan tafaasiil siinaayana lacaguu boonada ku goosanaa waqtiga aan siinaayo ani waqtigayga waa lacag sababta aan u leeyahayna waxay tahay cambare sariirteeda iska jiifto iyo cali sariirtiisa iska jiifo aa wuxuu rabaa inaan warbixin iska siiyo no qofkii diyaar u ah warbixin inaan siiyo waa lacag waqtigaygu waa lacag lacag ayaan ku sii doonaa 30 daqiiqo 1 saac wixii aan warka kusoo koobno kadibna qaabka aan ugu shaqaynaayo ayaduna waa lacag wax lacag la-aana ma jiro tagsiga aan raacaayo wax walbo anaa iska bixinaayo gurigaaga boorsadaada soo gashanee eerboorkankaas uu wadaa guri diyaarsan aan ku gelinaa waraaqadihii aan kuugu gabay shay walbo meeshaa waxaa ka jirta boono fartankaaga saara ayagoo saa oo xirxiran oo lastig aan kuugu sii xirxe aan farta kaa saara laakiin waa inaa maniga sii kartid manigaas aan ku heshiinaynaa guri diyaarsan gabadha kuu shaqaynaysa xataa haddaa rabtid waa kuu sii diyaarinaa cashaday kuu sii karinee laakiin abaayo tan waa inay dayaar kaa tahay warbixinteyduna waa lacag wax laysku qarinaayo ma jiro waayo haddaan idhaha warbixin lacag la-aanaan dhiiba ambare kasto iyo cali kasto isagoo aa moodiyo inuu doolar igu farajiyey uu rabaa xoog inaan warbixin ku siiyo maala yacni ani waqtigaygu waa qaali hooyaan ahay youtube aan ka shaqeeyaa maala yacni waqti ma ku bixi kari si dadka aan u kala ogaado sida qofka dhab u rabo lacag wuu hormarsanaa waa dhab qofkii wax u rabo 30 dolar oo aan kugu siiyo warbixin waddanka dhan ah ama 20 dolar ama wax aan ku heshiino dee adigana way kugu filan tahay kadibna haddii aa rabtid inaan kugu shaqeeyo un guri kuu sii ijaaro alaabta kuu sii dhigo alaabta inaan kuu sii dhigo iyo guri diyaarsan inaan kuu dhigana waa laba mawduuc oo kala gooni ah haddii aa diyaar u tahay waa soo dhowaani haddaadan diyaar weyn wax qasaba ma jiro waalidka marka rabo in ay waddanka wax ku bartaan ubadkooda oo ay ka go-an tahay in ubadkooda diin iyo maxaa waxbarasho dartiis ay usoo jiroodaan waa aan soo dhoweynaynaa waa meel ay ubadkooda wax ku baran karaan waa meel amni ah waa waddan xaqiiqatan aniga inta aan ku noolaa aanan ku arkin cunsurnimo aanan ku arkin wax dhibaataa aniga intee u socotaa intee ka socotaa weli wallaahi suma wallaahi lama kulmin boorsada dadka qaar waxaan maqli jiray boorsaa layga dafay halkaa anoo maraa anigu lamaanan kulmin marka xataa haddii aa rabtid inaad guri ka gadatid waan kugu xiri doonaa wiil ka shaqaysto oo dee waddankan shirkada waxa ka jira laga gato guryaha ayada laftirkeeda waan kugu xiri doonaa waa kaala shaqayn doonaa waad igala soo xiriiraysaa lambarkaas whatsappka waxaan u suubiyey keliya waddanka dadka kasoo hijroonaayo iyo dadka singalada ah ee raba waddanka inay soo galaan wax inay ka bartaan ama dana kale u imaanaayo si nabadgelya eerboorkaas inaad uga soo gashid lagu dhameeyo waddanka qaadka aad kusoo gelaysid ayadana lambar kale ayaan hoosta ku qabanaa waa laba lambar lambarna wuxuu kaaga shaqaynayaa waddanka haddii aa rabti inaad soo gashid midna aniga ayaa kaaga shaqaynaya labadaas lambarba hoos ayaan ku qaba doonaa qofkii ay ka daacad tahay inuu waddanka ku noolaado ilmo ku korsado ahlan wasahlan hooyooyin waxaa jira 10 sano ka hor waddankan imaaday ilmahoodii ku korsaday wax ku bartay soo jajkoodii inta kasoo tageen ilmihii inta ku haysteen aabihii usoo shaqaynayay go-aansaday in ubadkooda dhexda ay u xirtaan waddankii fahansan maxaa la dhahaayey kadibna ilmihoodii oo waxbartay dib meelahay kala imaadeen ugu celiyey marka waddanka waa waddan waxbarasho waa meelaad ubadkaaga kula noolaa kartid waa meel gabar ku caawisa aa ka helaysid haddaad daalanayd waa nasane gabadha xataa ma aragti eerboork markaa kasoo deganaysid diyaar ayadoo kuu uhu gurigaaga diyaar kuugu ah aa iga taqaanaa inaa anigu kuu keeno markay gacmo furaan usoo dhawaada dadkaas waddanka waa u baahan yahay laakiin dadkaan iska soo galaayey ka raadaaya shaqo waxaan idin dhihi lahaa ka fiirsada haddaad soo gelaysiin khiyaar unaka laakiin ka fiirsa nolol raqiisa aniga hadda soomaaliya yani nolol raqiisa ma taalo aniga hadda soomaaliya sanad inaan ku noolaado waa aan rabay waa waddankeygi hooyo laakiin wallaahi been iyagu sheegaayo markaa arkay korontada wadnaha farta aan ku haayo saan rabo aanan wax kasta u isticmaali karin qasaaladii aa xakamaynaysid nalalkii aa xakamaynaysid wax badan aa xakamaynaysid yacni ma la dhixin meel aana waxba xakamaynayn oo lacag yar ii keenayso oo ubadkaygana saaraba aa ugu korsanaayo ayaan jeclaystay inaan ku noolaado maadaama gurigaygiina uu dee weli ka diyaarsan yahay maxaa la dhahaa alxamdulilah sawjkaygana uu joogay saasaa ubadkayga usoo watay intana maadaama aan aqaano nolosheeda caafimaadkeeda waxbarashadeeda
saasaan jeclaystay in ubadkayga aan wax u barto oo dee ayagoo wax ii bartayna beri ay adduunka meesha ay rabaan ay ka sii galaan inta kalena aan wax ku baro marka anigu waxaan jeclaystay unbaan adigana ka dhaadhicinaa mowgiye ilaa waxaa la yidhi ninkaa kabka tulan iskabtiisaa la eega waxaan naftayda u quuday kuuma quuraay laakiin dadka iska soo hijroonaay masare yaana la idin soo dambaajin oo waqti la idinka soo dhuminin raqiis waaye nolosheedana xagga iska dhiga guri waxaa ugu soo tashanee inuu ka bilaawdo $200 $250 gurba gurigu ka qatarsan yahay ka qurux badan yahay $300 $350 guryaha macquulka ahoo alaylee familada qurbaha kasoo noqda $350 afar baa kusoo tashanee guryaha macquulka ah afar markaa kusoo tashatid saddex jibaar waa inay diyaar kaa tahay markaa guri cusub ijaaranaysid $1,200 waa inay diyaar kaa tahay markaa $300 guriya rabtid $900 $200 guriya markaa rabtid $600 anima wax kaa qaadanaya ninka guriga leh wuxuu dhiganaa lacag oo la dhoodamaaji lan guriga kuu keenay iyo dalaalka waa dalaal sharciyeysan wuxuu kaa rabaa lacagta guriga kuu kureysato mid lamid ah gurigana waa bishii lacagaa lagaa rabaa sa ula soco wadanku waa isbedelay maaha sidii hore marka la dhaho nolosha biilka meeqaa kugu filinaa islaahdaa laga yaabaa anigoo kale hadda markaa noloshiinta qiimeeyey mustakif waxaa aan isleeyahay $400 $450 laakiin markaan laba bil saddex bil sii joogo ilaa ubadkaygii hadda wada joogo aan qiimeyn fiican kusii suubi doonaa laakiin nolol mustakifi ah biilka keliya yaa jaarka maa ku jiro ha soo dhihi biilka keliya nolol mustakifi ah mustakifi aan ku dhahayaa $400 waa ijaarka ku dar aniga gurigayga waa $150 iska dhibo $150 meeqaba $500 noloshu waa $500 biyaha iyo korontada isaga dariya waxaa dhan $100 $600 samaha $400 $500 $600 yes $600 oo shan caruur lagu haysto saddex caruur hooyo aba ku darshan anigu nolol macquula u arkaa waxbarashadana waa ka gooni xadaanooyinka waxbarashada taas fiican ayaa uga soo hadli doonaa anigu kolley hal wiilaa xadaana hadda ii dhigto ilmahayga kalena hadday waxbarashadii bilaabayaan imraan unbaa xadaanada ii dhigto airboorka waxaan kula kulmay gabar intiri ayaanay xadaanada waxaa laygu dhaa $2 waa aada ugu qosay waa raftay xadaanada aan ugeliga $100 maray eeda jirto hadda lacagtii aa isbedeshay $70 $80 meelahaas waa laakiin xadaano maasha allah tabaaraka raxmaan uu marka uu aado ku qurxoonaado oo guriga intuu joogo uga qurux badan yahay waayo waayo cuntadiisa siina cunto nuuc walba aan u geeyo isagoo lagu soo dhameeyey oo dhalaalkiisaba aan ka dhehay wuxuuna gudiisa u noqaa marka qurba joogto waa soo dhaweyna lambaradan halkaas aa idinkugu qabanaa digniin dadka iska soo safraayo bartiina jooga meeshaan meel iska soo aado isaga soo hijroodo masaraa adduunya taalaa ma ahan qaxootigaan 10 sanaa wallaahi joogi halkaasaan jeclaa muuqaalkiina kusoo gabagabeeyo wixii su-aalaha qabtid qaybta commentiga kula soo wadaan wixii shaqo ahna lambaradaasaa noo balana.